tan iyo markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa hoos loo dhigay awooda laba kamida wasiiradiisa aadka ugu dhawaa wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abubakar isloo ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri ayaa awoodooda hoos loo dhigay waxaana sababta lagu sheegay in labadooduba ay saaxiibo dhow la ahaayeen ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ducaale iyo Sabri ayaa ka dhidhiyay xilka qaadista Khayre waxaana la sheegay inaysan tagin kulamada golaha wasiirada wixii markaasi ka dambeeyay arrintani ayaa ka dhigan in meesha laga saaray Xasan Cali Khayre Maxamed Abubakar Islow iyo Cabdi Maxamed Sabri oo dhammaantoodba hal beel ku matala xukuumadda iyo awoodaha kale ee ugu muhiimsan dowladda wararka uu telefishinka Star helay ayaa sidoo kale sheegaya in siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxdi Maxamed Guuleed uu awoodda shaqada ku wareejiyay wasiir ku xigeenka iyo wasiirro dowladaha wasaaradaasi iyo kuwa kaleba waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in dadka culayska la saaray ay ahaayeen shakhsiyaadkii aadka ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya حسن علي خيري عبد الرشيد محمود محمد عبد الرشيد هدود ستار تي في هرقيسة.